شان يا طبعا عرورة أنا نقول قوي نهاي سلام الله هاي واحد قوي إن حافظ دي أردن لو ده جورس ده إلا أنا وان قرن وايبا واحد اللي يأرك واي وان قروح بضناي كالس كارك باري سوق باري أمد دي بي ماركي سقوف يارك يابا أو أردن يا قبردن بره اللي جورس ده بيشرو ساسم بالاقي دافع شاركم بالاقي بودية كوي غير يرابا لالا بحصانيا أنا وقبض نيقو هبستي إن من كيغا قاريسي هرود مرصدي أصبر مرصاد إن ركور مسا سنيا شاقاتي تميها شن لي مجر تكمل لفن قفي سو إيقيا بما لحافة دي سيجي دي سو جيد واقلات سعط هو يدا يبين بيلا تريا سيداد أضيب إيقيا دا قرآن بقو داليقا قصار أضياشي وحيلا دا عنسون قبر دا هدا لقرسان يا سند كان بالا لك عيا مجر تو صدن يا أفر بان كسو حاجي صدن يا أفر وحيلا هاد لي مالي صدن يا شن وحيلا هاد لي مالي صدن يا اللي وحيلا هاد لي مالي صدن يا تدوما كان عجاها قليي أو وحيلا هاد لواي أو ندالون حيقون بلان بلايون هوغي أو وحان كور درس كل رالا قبر دا إسلامي شاكي قد اكتنجي دول بفريستان قبر دا يرى مسكين تا وحي قور سدي لها دواتا قران مينا وحيستا ولي واسدو أفرتان كحوق وستحبا وغهاري لما قور سنين ويسكا تشوكتا هبلاي كوتف إسلامي عن روف تحافظ أنا أورصلا إسلام والباب عن روف يلبب كيوك صاتفتا بو إله ونين أستخر أدونك ونين بالك عليك ودون يلو إلا تاي حافظ دي بانسكا نعبايستاي وانا عي نعي حافظ دي صدن يستيد مركان قالو حان سيري حتى الأفرتن قشانة دي وحان كوري حبالا يكو قدر يانيس كاكتك ميالانو دقا قان قرين واي أفرتا عرب ميالان تقان قرين واي ميالا ما قانو سكول كوان دميي هو يدي معرور تلسو كوري هو يدي واتن دي لابد اللي ود أشي إيال كي كوري إيس كاكتك أي وحان سيري وطن كوكو هرية سوامار لا دايس كاتك هاي هو يدي هويو كار دومن ما يدعي إسلامان صاحب بضايا شارك سيجي دي توجيت كوي سري بدا كوي حواشك يبني كل هو يانو بالي دعيني وان قرن واي نبقان كوها يو ميال كما السيحدة صررت هالكاسان كالسيحدة ولي بصررت اللي بعيا دي لسي حسا منا اللغوة يقو سيحدة منا لنعيقا انو ميلانو عبير صدان لاي برنان كاتانو محان روفي إسلام وردن بالي قورورنيا هو يمعاني واحد كلا يهاي رفاد بان تاجنه أدونك جورون معها نلول باشرته هو يقف كوش قيسان كرا نلول شيء سهب كوي هاي قف كوه حضور دنت لما لا ما حريق قبر يكلي جبال دقاي أدي إسلام صاحبه ودينك تجي مقاردة هو يعني بقعد ساتر هو يدي ساكلها وحصل على إسلام تقول علن دونتا هو يبقعد ساتر سواء شايقة حريصة إسلامي شار كودن باي كولا قبر ده هذا محاكو دعي لح قرداسات بانكو حتى سررت مدحيات كودي قرآن مقرآن قرداسان كوشيف وعيلا هاري بوا ييجا مرة لي قرسلا أدون كبور بالاقا ديك عبدين وحان وحان تقيين بخارك عبد الله كرا تقر كلاقا قوستو عاصي عصوبان سكرا عيب وحان كتقال كان يمو يالان مري وحان لي ويدي محي كوباردي يونا كوباردي وكوباردي با لي ويدي لعق بان سكبحيي نيرو بان طلقري نيروبي أي قف مدوبة ما تشوجو قف مدوبة مقالة ده ما تشوجو أنا وجو مدو يلا بقى هو ركين يا ترى لي يا بك أدونك مقالة ده مقالة ده تقول عاد عادي هين تو مرك اللجوه ده واحد مداينه فر بدنا قالي متك استبع فر فرها كارد جاي سايو عاد وهو ده لا أنا جي موي أنا جي محن عطان كفكرة ميرن كوي ده ما قانا واحد كوري قبر ميرن كفر ده نتك ولا السلام عليكم ولا لي بس كاسن كسود ده ميرن أنا رقاق أنا قرن معي dad ka intan daawan iyo gabalkeena dhacay caawm isixin karta saytir de hotel ka dag san walaal waxa ma haysta saytir aanu meeshan saxda walaal waa hal qol waxa ma yaalo laba firaash baa yaalo midna waxa ku saxda wiilkayga midna aniga wiil yar baan haystaa isna waa baalash leh ana karan ku yibiya shaaha waxan ku dhaxdiina masaxan kara meesha banaa hata qof dhibaato san barkin ma raadiyo halka miska saxan kara saytir ha halkii baan dayo markay gabadhii adduunka qofka markaad dhibaataysan tahay ku siiyo koob shaah iyo xabad furan wax ka macaan xabad furan oo kiisha lagu dhuqay koob shaah ii dhiibtay in surbiyaan la isii xitaa igala macaan hoosta anigu ducay gabadh ila ay hooyadan halka ka soo furo ana istaqad khayr qabtay istaqir waa dumar markii waxan bay ila soo gatay imisa jir baatay san kuri walaal anigu ha 82 kii galiya todobaan iska jaray todobada ciilkay baday iyo halkii sanay dheer 8 dib waan tuuray ولكن هناك اشياء اخرى في المدينه التي تتمكن من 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 المدينه التي تتم
halkan waa kan ma sha Allah markaan gabadhii isku qoys noqonay adduunka qabiilo qabiilo waa baha qablan isku qoys markaan noqonay ii dhiibtay laba dir oo shiido laaban oo midna huwada midna aan barkada ii dhiibtay markii hore halkaas ay ugu xidhi lahayd waxaan ku dhigtay intii baan dhag isku siinay koobka shaah iska seexan waaga haduu bari hal qarabsado hayta walaal dhageyso isku reer baynu nahay laakiin reer baan ku tilmaamay reerkeena dadka kama furaana adiga nasiibka waayay halkan baad ka baxaysaa waan ku tilmaamayaa waliba wiilkaygu la shaqulay ana shaqaan lahayn shaqo kuma hayno hadii halka reerka reer hebel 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 dhe warqad iyo qalin baad ku qoro halka tag bay reerkaas ilmaadiradeena lacag bay leeyihiin waa laga yaabaa aad u maadaad ilmo wadan inay dhahan way ku caawinaysaa ayda ka furan reerka reerka waan u gargaraacay ridiyo gabadh reerka ay reerkaas aan nambarkiina la soo siiyay taydinkaana dad isugu xiga ninba ninba ka xigaa reer ha loo celiye daway ka ina ayaa tahay koonta uma sheegin been because guri weyn way degan yihiin oo nolol bay ku jiraan dareerki waxaan inay hebel hebel baan ahay oo adagiiba saa iso eega taarato ka fadhi meena hebel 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 barintu barana yaabaha yaabihi yaabihi mu iska xafid ayad quraan wuxuu ka yeli odayga lanba kasoo carar waa ka wuxuu ka kreerki waa ibtiri inay hebel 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 ha ajibatul qudra halkan aan fadhiista aabahay buu ku dhuftay dhar oo hebel oo heeda gabadhaadi halkan noogu timida war way iga soo carartay balina adeer intaan u imanayay yahay iska hawo bedelatay markay doontaan aanu soo celinay inta la kaxeeyay oo dhar la isiiyay oo waxaan ku gogol cajiib la isiiyay oo cunto la isiiyay qabiil waa baha qabla ayaa la soo dhaweeyay odayga halka sheekada dhigtiga gure waxaan isir odayga ka qosli ilaa si kale lagu soo reer kale wixii ku bedelay adeer baan ku dhuqdad baan meesha uga yimid oo maxaa dhacay adeer adeer waxaan ku wadiiday markaan 38 gaadhayba islaamiy xafad oo dhan ibadeed candhuuf bay igala daareen maad guursatido waxa korkayga bedelayba waa islaamiy jaarka tu tiin bisha qabta tu xindhisa qabta tu xasaasiyad qabta waxa xaqada ma bashtay ugu hayaan si aan ilmo aan nin iyo ku helo ilmo iyo reer ku sameysto oo ilaahay baa bixiyay guurku waa nasiib adeer ma oga miyaa dad ku heli weyd adduunka ninku guursada inaad xuralcaynta akhra guursanaysa ma oga miyaayo gabadha hadaanu meher ku dhicin adduunka xuralcaynta akhraad guursan lahayd maxay ka rabaan saan ku dhaadheer adduunkii waxay ka dhigeen ba guuriya nino rafaadkaas halkaas ay imariyeeno waa iskaga soo cararay waa ka igu dhaadheer magaaladan joog weliba waxaan kuu farayaa meel yaroad ka shaqaysato shaqayso haddaad kartidii hooyadaa leedahay hooyadaa iyadoo dhashay hooyadaa imisee dhashay wuxuu malabaatan san 2016 baanayn wuxuu reeraho dhan baa ku xantay inay islaantu iska dhasho sanad walba bakhaaro u furiya shaqaysatee haddaad hooyadaa kartideedi yeelanaysa magaaladan lacag baa laga qabtaa kaala iska arag dee shaqay waaniga kuuri waayahay waa ka isiiyey $1,000 halkan ii furay dhar iyo adduun iyo adduun ii furay dee waxaan ku ilaahay subxaana wa tacaala bisniska uu barakeeyey rasuulkana wuu duceeyey qofka dadka shaqaystee waxaan kuuri waa ka sala alayhi wasalam waaniga adduunkii bilaabay waata ii bulaashay shaqadii babbab waaniga markiiba furtay bahal bakhaara ee ka miiska ka gudbay anoo 41 jira cabdiqaadir oo taajirad ah oo lacag haysta oo adeerkay u celiyay la oo adeerkay u celiyay la kankaygu uu cimiran yahay jirkayguna da quruxda isku joogo ilaahay subxaanahu wa ta'ala oonays dhaqin dawan ismarin isna cadeyn oo midabku allah igu abuuray soomaalida maariinkaygi wata maariin dhalaalaya dadka maariinka dhalaalayaan dawada ismarin hadda xataa cadceed 12 maanta dhar ku miisayaan walaa qorax baan karin walaa dalad bayna u baahnayn waa midabkii allah uu sii original waxba kaama dhibo walaa suul karin baadan u baahnayn walaa waan dhaashtaa weysada xataa wax kaaga daran waxa lagu qarinaya ma jawaan weyso weysistaa halkaas aan ku tukada kaal iska arag noloshayda walaa igu xaal waayna ayaa lacag baad leedahay saacadee ma yaban ku urin jirku ilaahay isiiyay bedeli maayo ninba ima guursanayaan idi waxaan 41 waaban jiray intaan midabkayga bedeli lahaa nin aan iskaga dhaadhiciyaan ma jirtay adeer aan ka shaqaysto hooyaday baan telefoon diray waxaan ku hooyo aabba lacag uma baahna waan ku ogahay taqam dahab oo weyn oo aroosyada ku tagta weyn iibso hooyaday baan lacag fiican u diray walaaladay baan u diray waxaan ku anigoo intaan ku tashaday inaan dhul iibsaday Nairobi inaan guri dhisto ku tashaday oo lacagtii adduunkana haysta unba waxa ii yimid islaan qurux badan ood ka garanaysa hooyo soomaaliyeeda reer magaalnimadeeda shalmada ay huwan tahay bahal shalmada farasaaji huwan oo tusbax qoorta ku wadata go-shaale huwan oo dee kasoo toostay reer qabow taajirnimo ka timid oo kala kacsan
ayaa soo istaagtaalkee saytir hooyo saanadhahe hooyo macaan bay tiri islaamaha lacagta u dhashay ama reer magaalnimada ama jaamacad soo dhigtay labiskooda laga yaqaana kursi baan ula soo cararay waan fadhiisiiyey waxay tiri hooyo dhar qurux badan oo dooqaaga ah gabar qurux badan baad hooyo ma guursatay saanadhi hooyo ha igu soo qaadin guur oo dhanba waa nacay intaasaan jiro ilaa hadda ma guursho 30 sanaan jiraa baan idhi 30 lix baan tuuray ogooya sanad xumaaga oo dhan waa la iska reebaa lixdii sane sanad xumaagii balanbalka iska reebay islaamo candhuufta babta igu ahayn tuuray 30 baan jiraa hooyo ilaa hadda maad guur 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 baa nafta layga qadimay waxaan uga imid magaalada aan ku dhashay guurso hooyo macaane islaan reer magaalada oo aktar shidan ha hooyo waxaan kasoo baxay jaamacaddii la fool maasha allah kaa iska arag waa ka igu tiri ma aragtay islaanti hooyo fariid baa tahay horta waxaan ku dhahay hooyo haygu odhanin guur waa iska shaqaysta waxba igama maqana saytir hooyo wiil aan dhalay oo ila socda guur baa lagu kari waayey hooyo kan ma iska guursatid waxa ii muuqata adii isagoo intaad xisku darsateen labada cunug dhasheen v a b ah mara xajka taga mara ka yimaada bayac mushtar dalxiis nolol ana aan waxaan kuhi anuu habi qabiilkayga reer laan qabriga seexda bay tiri markaasaan kuhi maxaad soo habaari cimri dheeri caafimaad allaha ku siiyey ninkii wuxuu ka helay islaantaan iskula sheekaysan koobshahan markiiba u doonay ilan wiil bay sheegtay wiil bay sheegtay wiil is not easy bahal shahan adiga wiil haddii la sheego maad iska farxaysaa markaa yaa kuu sheegaye faatixad candhuuf baa laygala daalay 1000 sano bebbe koobshaha caddaysa beb xabad yaroo buroo shiiranoo saliidii weliba intaan ka qaaday aan warqad kaga soo tirtiray baan usoo agdhigay reer magaalnimo weliba warqadan isaga qabtay fadhiiso iyo cab intiiba islaan jam sheekan dhigta aan ag fadhiistay gambar baan agdhigtay gambar iyada ka gaaban ixtiraamka waxa weeye qofka waalidka markuu yahay lalama sinmo dheerarka waa laga meel laga yarkaaban baa la fadhiistaa ixtiraamku saasuu ku jiraa hooyo baan idhi halkaasaan u sheekayna waa iga heshay islaanta sheekan jam tahayna wiilkii baa yidhi hooyo gabadha miya istaqaanin saytir hooyo maya wayba iigu baxday qalbigayga raalli ka noqday markaasuu yidhi hooyo kawan haddaan kuu guursado gabadhan allahay dhihin waa isla saacaddii buu xuwa waa isla saacaddii markaasay tiri hooyo maadan weydiinayn ba in la qabin aan la qabin hooyo inaan la qabin inay gabartaa say ku dhalatay ilaahay ku abuuray tahay inay meeshan ka sheeg inay ka shaqaysato inay iyadu bakhaar ka leedahay adeerkeeda hebel leeyahay waxaasoo dhan hooyo bilahan dhan baan baadhay waayahan baga baan ku ahaa dukaankaba saasaan kuu keenay intaa markuu yidhi anigu naftu lugaha way kasoo baxday ninkii ay guursaday oo telefoon ka qabtay ii sawiray waxaan ku yidhi cabdiqaadirow balaaya ii sawirantay waxaan ku halkeenoo fadhiya waa laba cagood baad kaga dhigta balaa ii sawiranta waxaansaa telefoonkeenoo qabtay hoogayaba waxaan kuhi islaanteenoo cagaa riixi sadoxday tahay hooyadahayo labada lugood warfiyey islaanti baa ii muuqatay shaydaankan iska raaray waxaan si weli waxba ma dhicine bilay kafta noqotaa nasiiba maadan lahayn iska aamus lixna waan ka jaray halkii lixna waan ka jaray 35 jir baan hay la soco bal odaygan aabahay ah ilaahay baan idinku dhaariya walaal maana qaldan muxuu kaga qaldan aabahay maxaa ka galay anaa guursanaye da-dayda aabahay maxaa ka galay reerkii baan isfahannay wiilkii wuxuu yihi sheeka ma rabo ana waxaan kuhi sheeka ma rabo wiilkii baan isfahannay guurkii baan ku heshinay hal isbuuc gudihii islaantii arooskii bay ii diyaartay qamdahaboo madaxaygaa leeg bay ii soo ibiso baaldiya bal aabahay 41 sanaen jiro reerkan una garanaynba muxuu uga sheegaya inkaari kuma dhacdo haa ma idiin sheegtay gabadhu waa 41 jir waxay dhalatay sanadkii iyo intaa iyo intaa waa gabadha ugu weyn caruurtayda ilaan afaankugu wan lama qabta ee qaladi kuma dhacdo islaantu kama suucdo ciil indhaasakaba markaas intay soo booday bay tiri sadoxda alree magaalsanaas ilaa jannada ge intay soo booday bay tiri war adiguba 60 sanaad jirtaa gabadha da-deeda waxba ka sheekaynina mise inay gabadha reer yeelataad ka soo horjeedaa ilaahayow may 60 jirto wiilkeedii markauu naga yar fog yahay halkanuu fadhiya haa ilaahayow may 60 jirto marka mise gabadha lacagta ka guraad isleedahay lacagta ka guraad isleedahay gabadha yaa islaantaa kale iga dabartay islaantii waxay wiilka baa ka yidhi waxay tahayba anaa ku rabee wakaasoo meherkii baa lagu heshiyey aabahay wuu soo baxay nairobi buu soo aaday tolkii magaalo joogaas uruursaday reerkani soo doonaya waa reer iyaguna maasha allah hay galaasoo cidna laan dheera maaye soomaali waa isku wada mid balaay balaay iska dhigeen kuwana balaay balaay waa hoteel weyn baa laisku balansaday sadoxday waa reer magaal waa itimid hooyo hooyo amba intaa ma jiray inbaan ka jaraye dumarkao dhan baa ka jaree laakiin odaygan aabahay waxaan garan waaye muxuu kaaga cadaynayay markaasaan idhi hooyo maarkaysa sidiigu cadaynay 41 ma jira 41 laakiin waxaan jiraa baan 37 odayg waan fahmi waa hooyo aniguba 54 baan jiraa laakiin ma sheegtee
أفتن يشم بعشاك ده هو بحن استلان تبان تكهلا استلان تنصاف في عن لا يو يجد الماء الميزة هي هاي ساعة استلان تبان تكهلا يمهر كي بعد عاي وإيك حي سعي قلت الجوري الله نهيب كويا الحنتية سود بي بكويا لا سود بي بجوري بي جيسي جوري بان صاي أجا خروح بدن رنش كم كاب بدل ما هو يساعد عشاء لكن هو الشروط بان وطها هو لكن نرتب guri bu degan yahay anu guri weyn halkan aan degan laba shaqeeyadood baa ila jooga nolol baan ku jiraa kulama joogo kare adiga ninkaagu jiijiita halkan aan maxay kiin dhaxdhigay may hooyo wallahi baan kugu haystaa maya noo imo laakiin idinka wada tagay guriga waxa i geysay tukaan halkan oo hindin hindi leeyahay oo ku yaala toonka tukaankii baan kasoo gatay jiifkii fadhigii adduunkii baan soo rartay guriga baan gogoladay kaaliska arag islaanta waxa ilaaday waxma kuu sheegaa haddaba hadda wax jaban baad noo dhigtaa dhigi ka ugu qaalisan qaado ninkana lacagta adduunku hayaa anugu waan hayaa ha cabsan kaarar kuway buuxaan islaanta salaan reeray magaal arooskii baa ii dhacay waxaan kuhi bahal aroosa kaaliska arag labada heer baa isu buraan buray qabiila laysugu baxay kana kaa fiican bababa balaya la dhuray adoo arooskii leelkala daliday guriga aanu tagnay ninkanow ilaahii abuuray ilaahi abuuray ba gabadh agteed ma fadhiisan ana ilaahi abuuray waa ninkii koobaad ee ila hadla xataa shukaan sii labeed waxba garameen halkan sag fadhiisanay sariirta oo waa kaygu yiri wiilalan saaxiibanahay ba balaayo dhuray laakiin waxa ka muhiimsan raalidaada ka muhiimsane binankan madaxaad kaaga taagtaagan intaas ka soo bixbixiso iska seexa buu yiri saan idhahaye waa iska seexday iska seexa iska seexo ade gabadh waa martay hooyo aad maxaad naga baaday waa suqaay dartay faraha naga qaad 72 cisho cabdiqaadir oo 72 cisho unbaan halka iska seexanaa subax iska kacana ana shaqada isna shaqadiisa waliga iyo allah timaayga xataa gees kama warag timaayga hal gees xataa kama warag imisa 72 cisho adkaata saaxiibaday oo best friend aan nahay bay tirnaayaa hadda qontiyay hadda uur afan wiigaad lahaan lahayd oo mahora laga dhalaahaa ilmuhu maaha irida gurigay fadhiyaan haa naayaahe doqon baa tahay telefoonka haa koolka u dir aduu koolka maxaan dira balaaya ku dirta waxay yidhahda naagta waa shaqaabad balaaya koolka u dirtay waxaan ku yidhi adigu alcumuum kool cabsi ah baa waxaa 3 cisho kadib kool cabsi ah dhacay koolka cabsiga ah markuu dhacay aya waxa ninkii maad maqashay cabdiqaadir aan kaaga shakiyay hadda kore laba macad noogu sheeg weyday maran guursanay waxaan ku idhi alow adigu farxadda jacaylka laban laaban waa aniga ilaa hadda arki jiray islaama caana la ordayay ilaa waa anada level call subaxii bahal caanaan la soo ortay waagi markuu beri ala sayidi ba caanaan kululay ma cabaysa caanaha sabiyaha cabaysa caanaha iyo biyaha kaa cabaysa alaysbaan ku keenay cuntada badso ceb kancab kancab walle iyo bille waata islaanta iska fahantay fii xaaja carabtu dhahaan islaanta iska fahantay marka inuu kool dhacay waxaan ku yidhi guurtu tukaankiiba haddii la gaadhashanta galabnimo nusaac baan sii hor xuri jiray tukaanka bakadax fakah intaan soo dhan soo xuri jiray waxaa noo timid hooyadii waxay tiri hooyo markaan dee laba aanu meelaha laba bilood aroos ahayn ba islaanta noo timido marka subaxii tukaan baan furayaa subaxii tukaan baan furayaa markaanu markaa tukaan furayo ayaan isagoo fadhiga fadhiya baa u imid marka laantii munaqaaliye isagoo fadhiga fadhiya anigu hooyadii la fadhiya waxaan rabaa inaan wuxuu sheego laba jeer baan u imid waxaan ku yidhi maan idiin soo kordhiyaa cashada daroon ku soo noday waxa miyaan kuu keenaa markaas de guriga ku soo garay guri naayaahe de hooyada inaan la sheekaystaan doonay maxay tahay 10 jeerad waxaa mucunisa waxaa mucunisa waxaan kuu sheegay hooyo caleen aanu subax waan kalahay soo seexo yaa hooyo caleen waan kalahay subax soo seexo ma ninkii baad hooyadii kasoo kacaynsaaba maxaa hooyadii maa iga galariga waa aniga kul war kaala seexaan u hadhow qof sariirta jagagagacalaho halkan soo gelgelay ma dooniye kaala seexa sabraha ka jabay seexo
waaka waxaan ku iri waa nin warka waa nin qosol badan qabadan badan casarkii markaan mid wuxuu yiri walle iyo bila inaan sida 7-10kii bari ku wadnay ahayd waa haaye waxaas ma jireen suuqa hilib geelkaan tagay laba joogoo hiliba baan soo jaray kan cun islaanta mid baan u jaray islaanta ninkan ii dhashay dhan ay jecele kan u gee lacagta waxba guriga kama aha cabdiqaadirow waa laygu tegey waxaan ku idhi walacbaa waxaan noqday sakaraad bal kaale bakhaarkiiba gad bal kaale ninkiiba labada indhood ka arag qol halkan baan gelayaa qol halkan baan gelayaa nam wax qof ma rabo inaan la hadlo dadka afkooda ay hadlayaan xataa waan ka labalaboonaya qol halkanaan galay wixii baa marabsidba waxaaba shee war isaga xataa inaan arka ma doonayo waata hooyadii ii timid hooyo islaantii waan ku qasbanay waan u imaadaa hadday islaanta loo mari lahadasho waan qaq falaan baa laygu rabay dhakhtarkii waxaa la yidhi qoftani nafaqada ka yar waa maraan mantagayo iyo inaan qolka ku dhuumanayo bas qof inaan arka ma doonayo hooyadii waa ka ku tir hooyo ku yiri waaba sakaraad uurka hooyo maxaad lahayd dhal inay iska daysaa akharina la weydiin maayo dhala labadee is qabi lahayn waar maya haygoodhan islaanti waxay ikoolkooliso waxay ikoolkooliso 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 ilaahay waxay ku irsaaqay wiil maasha allah wiilkii markaan dhalay ayaa waxaan ku yiri yaa lasoo maqashiya uur waan sakaraaday dukaankaygii war uma hayo noloshaydii war uma hayo nolol waxa iigu horeysay markaan umulay dib oo dambe kaal uur igu karadu dhakhtarkaan tegay waxaan ku yidhi dhegaysta ani halkan xabo ka badan maba dhali kara marka horeba intaasaan jira haddana ma karayo kanbasaan dhalay isagana waxaan ku yidhi ilmo kale ma karay hooyadii weeracadii hangal bay xidhatay mayaay maya ma dhici karto seed ku tirasaa hooye maya ilmaan u baahannahay hooye ilmaan u baahannahay waxaan ku yidhi hooyo ma karayaan ku dhahooyo suuri maya alcumuum haddana hal ilmoo kaloo rafaadeed marka dambe waxaa laygu yidhi dhakhtarka wuxuuba igu yidhi uma muuqatid inaad afartan iyo aad tahay saddex jir uma muuqatid buu yidhi cashaan ilmaha dambe markaan dhalay ee waad dhali kartaa buu yidhi saan kuu arko adiga iyo caafimaadka ukumahaaga waxaa ka dhan waan ku arkaa inaad dhali karta buuhi xataa shan ciyaaloo kale ee dhal may waxaan ku waan rafaaday labadan allah ii barakee labadeedan baa iska haysanaya ee ilmo kale ma karay ee gobtahayd ee wanaagsanayd ee fiicnayd waa ka ilaahay subxaanahu watacaalaaba dee dhimashadii noloshahaye islaantii way dhimatay islaantii markay dhimatay cabdiqaadirow waxaa noo timid walaashay adeerkay rumaa dhalay labo walaalaana kala dhalay waa waxay soo maqashay gabadhii nairobi nolol ku jirtaa way nafaqaysatay waa kaaliska waxay tahay walaal jaamacaddan usoo bedeshay nairobi ema ku iman karaa waxaan ku dhahaa noo iman kartaa weliba hadda tacsiibaan ku jirnaaye ilmahabadii haynaysa ay kaala ii imo way noo timid cabdiqaadirow hadda ma fadhidin tiimkii ma fadhi asaxaay ma fadhidin walaa dumar baan walaal lahayn walaa dumar baan lahayn wax kale gabadhii dhannayd ee walaashay ahayd aniga laba walaalo isku hooyi isku aabana kala dhaleen ninkaygii bay gab ku tiri jacayl ya ninkaygii ayay jacayl gab ku tiri idinku waxaan nin ahayn ma rabtaanba miyaataa hayeen oo maxaa la samayn lahaa uma iska cibaadaysataan oo saan u cibaadadii ninkii ay isu diiday way isku jiraane oo maxaa gabadha walaashaa idin wada geeyey mid kasta walaashaa iga qaaday habardoota iga qaad waxay balaayadani waa balaaya babaiye gabadhii ninkaygii bay qoraal usoo qorqortayba qoraal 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 aniga waan yaabanahay ninkii wuxuu ileeyahay isagoo aniga waxba iguma darsanin laakiin wuxuu ku dhajinayaa uu leeyahay naada xisho gabadh walaasha aad la joogtaa ee facebook baan ka arkay jacaylkaagan halkan u imid afar baa lagu baneeyey waa isguursan karnaa iga xishoo buu yidhi iga xishoo markuu yidhi ay malaha dee miyaan garanaya waxay u dirtaye ma iyadoo say ku dhalatay u dirtay mase ay tiri garan maaye gabadhii ninkii waxaan ku idhi xaggeeda u batayba gabadhii haa ah jaamacaddii ka timid wuu qaadaya wuu geynayaa wuu u jajabanya anu kama shakiinba waa gabadh walaashay waxba maan odhan waxaa laygu yidhi wiil yaroo aniga aan dhalay baa laygu yidhi aad buu xanuunsan yahay waan qaaday hindiyaan geynay ana iyo dumaashila israacnay waan soo noqonay waxaan ku nimidnay si yaroo kadib saan ku nimid haddaa nimidan gurigayga soo galay sariirteyda waaba la seexdayba diracshiida halkan dhulka yaala waxbaa halkan yaala
gabadhan ilash ii shaqaysa ee kenyaatiga afaan ku dhaho sariirteedii aad seexday ma garanayaan marka afka ma aqaan gabadhana english ma taqaano gabadhii baa soo kaxay dirci baan tusay your sister bay igu tiri sister walaashay walaashay baa seexatay ha okay shibaan hablo maxaa samayn leedeen haddii lagu dhaado your sister baa kan sii joogt intaad maqnayd oo lagu sii hayay yaa your sister aha okay gabadhiga waxaan ku yidhi gabadh iyadu xoodba kuma qoysanayso gabadhi waxaan ku yidhi ma iga qaadi kartaa sawir inaan imidnaha sheegin waan baxay dimaashida u tegay waxaan ku yidhi dimaashi caawa iskala kaa seexdo gabadhii cadeynba bay keentay iyadiyo ninkeyga o dhexda saa isoo haystay ii keentay iyo laisku dhegan yahay laisku dhegan yahay sidii maskaninkeygiinkeygiibaa waan qoslay waxaan qaatay besa iyagu marka uu shaqo tegay subaxii iyaduna jaamacaddeedii bay tagtay waxaanu yeedhay gaari weyn alaabtaydii oo dhan xataa kama tegin baan ku idhi xataa xabad xanjaa kama tegin gurigii alaabtaydii oo dhan baan gurtay gabadha shaqeedeed baan kaxaystay gurigii aan soo karaystay gurigii aan soo helay oon emergensiga ku soo helay baan alaabtaydi ku gurtay sawirkii baan qaaday waxaan ugu diray waxaan ugu diray mobeelkiisa waxaan ku ihi walaalkay baad iga tahay gabadh walaashoo ii timi soo kumaa dayin walaalkay baad iga tahay wax alla wuxuu samaynaya mala cadayn baan ka hayaa iyadiina wuu eriyey iyadii markuu eriyey ku ihi reerkayga baad iga burburisay rida ka bax wuu eriyey iyadii isagii way weyday oo waxaan ku dhadaayay wuxuu ku ihi kuma rabo oo eriyey nolosheedii way weyday oo maxaan ku dhahaayee dee calshan gabadhi wax baranaysa jaamacadda aanu heelanaayeen dharka u iibi bogaagta u iibi nolosha u iibi ila cunaysa ila cabaysa ma haysato waxaan ku idhi isaga gurigiisa quruxu badnaa iyo marwadii jeclayd ee waxba uga baahnayna shaqaysanaysa iyo wixiisoo dhani waxba wuu waayey laakiin dani lacag la weya lacag kasoo jireer lacag la dumaashiyaashii o dhan baan tusay reerkii oo dhan baa aniga ila saftay warqadaydii baa layga soo qaaday warqadeedii marka layga soo qaaday ee lagu ihi wareega gabadha hadda warqadeedii hadda haddaan doonayn tol inay isu yimaadaan hadda red now sii warqadeeda lagu yihi hal dalqad iyo meherkayga buu siiyey cabdiqaadirow labadeedii caruurta ahayd iyo anigii iyo gabadhii ii shaqaynayso gabadh fiican ciyaalka u fiican bay ahayd jikadeen kaamarad ku xidhaan ka daawadaa marka ilmaha say ugu roontahay ama ha ku hortaagnaato ama ha kaa maqnaato isku si ayay maxaan ku dhahay ilmaha ugu roontahay gabadhii intay noloshii ka dhacday oo jaamacaddii ka baaqatay iyadoo reer u shaqaysa oo balanbalsan ayay waxay u tagtay 100 qof oo anaga reerkayga u tagtay oo tiraan idin imaada way diideen yacni qof kasta wuxuu isleeyay danaagti walaasheed waxaa ku samaysa ad maxay xaggey ku geyn dhacday adduunyada ilaahay adduuny cod malihi layma maqla miya kaasmidaan maqlayn gaas mana maqashaan shaashada garaaca bal haddana maqashaan shaashada garaaca dadka qaar baala ma maqlayne gaashadaala idinku hawaaray baryahan tiimad kaa tahay bal maanta waxaad inoo geysaanna 500,000 inoo geeyay maanta bal 500 ku xidha ku soco waxaa dhacday cabdiqaadirow adigu ma garan maaye ninkii wuxuu isriday tiina weydaye tanna hawaayin buu aanu saan u fahmaye iyadii buu raadiyey wuu soo waayey iyadii meelay jaanay cidhab dhigtay buu waayey war ninkii geed dheer iyo geed gaaban buu igu fadhiista waxaan ku ihi dhegayso qofna waxaan ku dhahan waxaan dhuufaan tufay miisuu cishiraa maya ani saasaad iga tahay dibna igu soo noqon maysid dhul baan ka gatay waddankii aan ku dhashay een ka imid baan dhul ka iibsaday guri qurux badan baan dhistay oo dhex ka dhisa yaan kala taagtay waxaan ka dhistay businesskan markaa barto kaale iskaara bakhaar weeyin baan furtay laba habroodaagadii oon ku kalsoonahay waay xisaabsanya dukaankayga waxaa soo gala waxaa ku biir adduunka waay xisaabsanya bakhaarkayga baan ka dhistay nolosheeda mise lacagteyda o dhan baan wareejistay labadii caruurtaa baan kaxaystay gabadhii waxaan ku dhahan waddankaygaan u socdaa waddankaygana way ka buuxaan shaaqayada lacag baan siiyey alaabtin haaf baan siiyey waan ka soo guuray isagoon ogeyn waansoo waddankan kusoo laabtay xaafadihii islaamihii may guurtay ee odhan jiray baa labada caruurta casar kala dhex maray shamamamamama po ilaah kuu daayo po wallahi maasha allah tabaarakallah inaad ka tagto waxay kuu ahayd nabad inaad ka tagto nahebilaa iskaga tag adna xaafadaad soo guursa iskaga tag gabdhihii kale
عبد القادر ويل تكان لي او ماشي عن بخارك كله وحي يرقو جرا با وحي يقول ورال كبر كرتر هذا اك تاي لعقت هذا ان لك لعقت هذا هاي ستا ان لك نوا هاي ستا كورن هدان لعقت هذا ايا لعقت هذا سكو درسانو وان دهب كاين دبي وان تكان دهب فرانو ادكاتي ادكاتي وي ادكاتي حبلو ما اقول الله اذن ان ادنين مستر فارح لعقو درسانو دهب تكان سلفرتا ما اقول الله اذن عبد القادر وحا الله وديدي مركبها ها والله والله وانت ما اقولها ما قصرك كسا نلقى من بح وحن كو اروان امي ذا وحن كو اري وحوري انت هذا طاطر قريب ويري انت هذا ان لك ما سكو درسانينا دوي بان دهب كيانية تكان وين بان فرانينا عشور تنسك بحينا وحي فايدا وحي كان وحي لفا انك قالي داك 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 وحن كو اشينا انا سيدي سكو درسانو هيا waa isku darsanay waan heshiinay dhowrina mukhraati aan u yeeranay oo mukhraati aan noqdo labada dhinac ee qabiilka aadag waan heshiinay ninki wuxuu noqdo nin fiican dahab ku keena sida shilin shilin kama mariyo hoteelkiisa hoteelka wixii kharash ku soo baxa waxa dhan waan kala qaybsanaa intii subaxii intidan bixiya way keenna wax walba soo isticmaalo oo ku isticmaalo aan waxaan aan la qaybsan jiray bas hoteelkii cuntada dad wuxuu isagu soo kadaytad isaga u taale waxaan furanay bahal tukaan ah oo tukaan dahab ah oo kaala iska arago shidan baan furanay abdqaadir oo ninkan wuxuu la sheekaysta magaalada aan deganahay nin xildhibaan gabadh u dhalay buu la sheekaysta haye ninka xildhibaanka gabadhiisa waxa lagu heshiyay in la isguursada lagu heshiyay sanadkan aan ku jirno gudihiisa lagu heshiyay naagti waxay ku tiri ee tukaankan kula iibinaya adan heshiino tukaan kana waxa kama mamnuuca tukaan dahab labada qof ee xaqalaha mooyaan qof kale ma soo galo because ani isaga hadduu isagu joogin ana iibiya hadduu isagu aduu anu hadaan joogin isaga iibiya waa laba qof oo isdhaariyay dahab kuma galo deyn iyo amaah iyo waxa ma galo waxaan ku iri gabadhi waa tatri maxaan ku dhahay tukaanka kula iibinay waa la ismaan dhaafay isaga fikirsan buu tukaanka igu yimid عبد القادر أنك وأنت تلمان أو وعد له أو قول له دور برضه ما كاور الشقي سنة هذا الذي س قبل دي سوي كشاك يا مان طردن وحن كوري إن قبل نوي كشاك يسدو وش عليه هاي وحي كشاك إنه حتى جورد بدون إنه الله قال وحي كشاك إنه المدون يو وحي كشاك إنه قبل إن شعلي هاي حيا بضم بيج نينك وحن كفهم إنه رش يس إنه نية هاي مستقبل ربع دوناك تعال هلا أنا ما دائما لا بعرور هاي استو markaan aan deen ku jiro da maaragtay de 46 ku jiro anigu wiilka yarna dhaxda u galay ma doonayo ma yara isagu laakiin waan inuu mustaqbalka ilmo doonayo anuu ilmo waan dhalayaa laakiin ma rabeen dhaxda u galo ee waan ku dhiman insha Allah tabaaraka Allah maxas ku maagteen gabadho waxay igu tiri tukaankan kula gadaya tukaanka aha ee tukaanka dahabka la isla ma gadi karo tukaanka dahabka because waa ogtay waan u sheegay diiniyan xataa gacan saddexaad مسؤول حق اللي كرتوا دين ما قالوا شلنا سلوجين لجمع نكره وانو شاقي لكن يدو ساس يكو قناع سنتهاي وحن كويري محايس كوحر جور كين يتكون كتين اتنا كلام ما قرين وحد ويدي سام بان كوري سلاح طلع وفرصتي وحد قتر هذا ما ادق ما تكون دوم بات هاي مس انا يدو نساء انت سو ويدو بان كوري قبرنا wuxuu ku walaalay su'aal baan ku waydiyay adigu ma tukaan doon baa tahay oo waxaad raadinaysaa qoodan lahayn ba qoriyo guranaysaa mise ana ay doonaysaa waxay ku tiri may anu adan ku doonaya maxaa tukaan keenay okay tukaanka ama ila iibi ama aan kula iibiyo wax dhibaato uma arke barorta guurkeenu hadho hadaynaan go'aanka kala saxeexanin anu guri ma dhex fadhiyayo hadaan tukaan kula iibinaynin de waxaan ku dhahayda wa salaam gaarigeena gaariga inoo kala qaada ha okay ninka waya bay meel al meel wax ka qaado garanay wariya baan ku yiri dhageyso tumar kamayadun ba wax kale ma jira qof kale lama sheekaysatid ma wallahi mudooyinka sanadahan bayada la sheekaystaayo way gabadhan aad u jecelahay markaa saa waxaan yiri bal ka warna hadaad mid kale iska barato iska raadsatid oo ku rabta adkaata
waxa igu yiri wallahi hadda qad qof cusub aan hadii ku baranayo ma aqaan hadda laakiin waxba hadda gacanta kuma hayo iyadu ma la sheekaysta yaab wa adigu ninkan inuu iyada rabo yaan arkay oo maaragtay daacad u yahay gabadhi baan la hadlay waxaan ku walaal dhageyso adduunka qofku jecel lama hela baan ku lacag waa la helaa ninkan uu ku jecel yahay habeen maalin biyo ka sheekeeya emid baan ku sheegayaa bal hadhow wuxuu doonayaa ha sameeyo ama yacni kugu dukaanka aad nala iibista ama aad deysida ninkan iska guursa waa nin ku jecel waa wallaahi waa bilahi inaan guursanayn bay tiri ilaa uu aan dukaanka weliba shaar ku noqdo bay tiri xataa maaha inaan ma aragtay aan shaar ku noqdo bikaws bay tiri nin lama aamino sa nin lama aamino maxuuliis aad la leedahay intaan xanaaqaylan xoolahan qayb ka leyahay ninkii oo tag waxaan kula waraxin kuu sheega ha ina kala gur aniga adiga xoolayn inoo kala qayb dhexdee noogu dhufo xisaabtaba gaariga inoo kala qaad naag xoola codoonoo lacag daydayahoo afar tooli hambriga guban oo lacag doona doonaysa inaad guursato waradeer waa la shaqaystaa xoolahan tan iyo waxaan soo shaqaynayay sanadka cali yuusufe dee iska guursa naag kale de ama noo kala qaad gaariga waa ka yidhi masaasay ba tiri haheerkaasay maraysa ha wuu wacay oo kaal masheer baa tiriyo ha waa inaan noloshayda dahabkayga taqamkayga aad iga siisa dukaanka hadda taqamka diyaar baan ulahaa because wiilka wada shaqaysanaa waa wiil wanaagsan taqamka gabadha inaan saara anaaba diyaar ulahaa arooskeeda taqamkiina waan kala noqday cabdiqaadiro wiilkii quruxdiisa nin maariin oho midabka la yidhaha mascideedka anu mascideed baanahay wiilkao wiil aniga ii qalma xataa waa nin dheeroo kala shushubanoo qurux badano waa nin aniga ii qalma halkaa laabta inuu gashado balaayadan shafaqadan warka badanee xoolo cirdoonka ma ahee inuu aniga ii qalmo oo maarata xoolahaygaba isagu ii maamulo oo anigu mas-uul iga noqdo oo ikoolkooliyo oo maaragta islow kista igu dadaalo oo boga i gashado anaa ninkan u qalma xataa markaan dharkiisa egey siduu u labisan yahay aniga isaga isku soo baxayna because xoolaheena isku jira xoolayaasha waa inays wada galaan ma fahanta waxaan ku yeesh waxaan niyada iska idhibil niyadda ninkan ada unbaa fiicnaa siduu dahabkaa isugu jiro inaad dahabo kalena isu dhiibtaan kool ka qabata anada levela ninkan aduu kugu fiicna waan iska habeenkii baan tukaday ilaahay baan dhabal ninkan hadda aniga uun ani ii sakhir ninkan anaga isku soo baxeen indhaha ninkan indha i anfac ayuu leeyahay ya ninkan indha i anfac ayuu leeyahay indhaha markaa ninka saa u eegay indha i anfac ayuu leeyahay waxaan ku yidhi maalinta dambe anagoo isla kaftamaynaan ku yidhi niyow heedha intaan garabka halkaa isagoo sii jeeda kursadhi babkaga sii dharbaaxsho oon barfuun yaroo kaal iska aragoho markaas socdeen isku soo yar buufiyo laydha kala yar maray baan idhi niyow heedha horta ma ogtay ani adaaba isku soo baxayna indhahan adigu arkila adahay baan garan waayo tolama buradan yara gacanta iga taala wartani beri bay ba-aysa waan qali kara ayaa haya ninkii dhiiq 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 maxaa buro keenay buro ma aragba buradan yara yara gacanta taalan aad ugu nacday baan u malaynaya because buradan yar baad igaga boodsan tahay ee marra isku feer intuu qosli maana adig ku heli kara markaasa anaaba ku diyaaray haddaan ka maydho wixii kusoo maray bal kamar haddaan ku ilowsiiyo markaasuu yidhi waa diyaar waxaan tusay inaan fududahayo aan ma aragta dee jil yaro qurux badan leh isagoo saa u jeed sii jeeda baa intaan sidaa ugu soo yar dhawaaday udgoonkii waan usoo dhaweynaya waxaan ku yidhi weliba waxaa kaaga daran baan ku yidhi saan raalliya u ahay ninkii raaliyadii miyaa ku dhegtay ma aqaano kowdi habeennimo telefoon dharrag miyaad jiiftay ha walaalii macaan adaan kugu haystaa gabadhi waan balog waan soo kala dhammaanay adaan ku rabaa dukaanka miyaan kala dhargeynaaba sheekaba sheeko sambaatiya ka diyaarso anigu subaxii waxaasaan kuu qabanaya ana waxaasaan kuu qabanaya anisaasaan ku yeelaya anisaasaan ku yeelaya lacagtu marka inoo karadho waxaan iibsanaynaa gaadhiya inoo khaasa xabad gaadhiya hadda iibsanaynaa hadda lacagta faa-iidada dahabka inooga soo baxday gaadhi ku iibso laysankaaga waa inaan ku baashaalnaa gaadhi babababab guuro qurux badan baan dhisanaynaa kanaan deganah waan karaynaynaa aniga isagii hami kale tu hami hami tu waa qooq isnad easy waxaan ku yidhi adduunyo dabaqyaan dhisnay waxaan ku heshiinay markiiba war 7 days-ki waxaa nagu noqotay ilaan wadar isla joogaana habeenii maalina 7 days-ki waxaa nagu noqotay 70 sano jacayl lasoo dhisayay waxaan ku idhi waa ka igu yidhi ka waran haddaan meherka caawa markaan ka dhigana isla caawaba isku soo wareegna war mayda aan bedelo chiefka oo aan guri maya maya chief kaagaaban rabaa warfaada soo qaado sheekhu intuu aabiya la ii meherinaya ninka anagu gurigaaban joognayba meherkii u dhacay buu hore u isoo raaca cashadaan wada cuneyn cabdiqaadirow ninku
ninkan waa nin military military hata hadduu lacagto dhan cuno dahab koodan haduu qaato hata wuu qalmaa ma fahantay yaa dahab koodan haduu qaato hata wuu qalmaa waa military military dhalay oo xuduudaha xoreeyay Kuwait waxa weeye bahal nin ah oo waxaan ku urjeen talmaan ah oo udgoonkiisa nadaafada murqaha dhaxda ma aha dad ruux calool weyn iska soo habashsan ma habash ma garban babisale ma aha waa nin isku wada joogo geegeysan qurux badan macal xataa mala sidii wan laba jira male waa qof intuu ilaahay quruxda u dhameeyay dekaal iska aragon la xaada gacmiisa ku taala saacadaha la xidhan yahay fargalka la xidhan waa nin ilaahay nadaami ma sha Allah tabaarakallah hadro subaxii kan waxba aanu quuri waayba tala quraac ma siisa ma ka deysa maqaxeebal ma aadaa ma ka deysa intaan si isla hadlayo soo kacay qalbi sanad hee macaan ka war dukaanka hadduu maanta iska xidhnaado markaasaan aleelaha xidhnaado ciyaalkii baan iskuulkii u dirnay waxaan ku idhi markaasaan isu qaadnay kalgaacaylku waa qani caashaqa ka qarawayn qimayo wanaag badan wana shay ku qaaliya qiimayntaad miiga qumano ujeedada kolkabaadoon damiin qumano ujeedada kolkabaadoon dhigiin oon kol qoray rida gaadhin ilaan way suqalanaa ku qureeco agtayda waa ka dhacday subaxii maga ciyaarka dirteen ba maad waalan tahay subax maxayd ayaa kaar dab qaatay beela gabalku ka dhacay waagi baa gaduutay waxaan ku hoday jacaylku waa cajiibe adduunyo cabdiqaadirow ninkii furihii baan farta ka saaray waxaan ku hoday dukaanka adaa maamula naftayda adaa iskale dukaankan adaa maamula aniga iyo dukaanka iyo noloshayda iyo caruurtayda iyo gurigayga wuxuu dhanba adaa naga mas-uula ninku in mas-uul laga dhigo ku fiican yahay adiguna nin mas-uula waad u qalantaa qabso qalbigayga kow gacanta saar dhab maiga haysaa qalbigayga furihiina waaka dhab maiga haysaa hantidaydoo dhanna waata maiga haysaa qalbi ani adaa ileh noloshaydana adaale ilmahayga xataa adaale wax walba adaan ku siiyey cabdiqaadir huf baan dhakhtar halkan aan tagay waxaan kuli waryaa dhakhtar dhigayso anuu 42 salaan jiraa shanti iyada lixdii iyada weligii maba soo qaadanba waxaan kuri ijeekim garay ilmaa ninaan jeclahay baan helayo waxaan rabaa jacaylkayga calaamadiisa inaan ilmo kala haday bal igur waa dhali kartaa caadi baa tahay nimcaad kusoo kortay da-daad sheegtay iyo saad u dhisantay ismale wakaa lowtarig baan u xareeyaan kuri wac markiiba walacaybdaan waan ku xanuunsanaya walacaadan waan ka daray qofaad jeceshaa marku ku qabo fiicana markaan isaga arkaan ku dhex mantagaya macalugiisa kabaan u buuxinaya markaasuu kabaa iska soo shubaya mantagii alla waa sakaraad alla waxba ma cunin markaasuu marba dhinac buu wada marba dhinac wada macaan qalbi noloshaydii 9 bilood baa waxaa laygu waday macaan noloshaydii qalbi iyo xabiib baa laygu waday ka rajayn jira bu ilaahay siiye bahal gabadha gabadhii markaan dhalay maasha allah tabaarakallah uu saa ii koolkoolinayo oo xoolahayagii iyo xoolihiisa isugu maran yihiin oo wax naga maqan adduun korkiisa uusan jirin cabdiqaadirow yaa diyaar ma tihiin mise baartatu waan idinka dhigaa waxa dhacday cabdiqaadirow allah waxaan kuli wuxuu igu yihi macaan saanad hee fudi macaani dhegeyso waxaa jirtay naagaan kaa qariyay haye yaa gabadhaan kaa qariyay baa jirta gabadhaan kaa qariyay baa jirta oon qabo oon isguursanay muddo 7 caruurana ii haysaa talabaad biil baan ka siin jiray dukaanka biilkiina waxaan rabaa inaad ii cafiso oo lacagteena aan wada lahayn baan biil ka siin jiray inaan daacad ku noqdaan rabaa waana ku jeclahay 7 caruurta ii jooga maadaamaad gabadhii dhashay waad iska dayn kartaa ilmo kale adaadan rabin bikaos caruurtaasina way joogaan inaad ogaatana waan inaad kulli ogaanaysana waana sidhi iyadu way ku ogtahay raalli bayna ka tahay naaga lacagteedii lagu biilay xageen raalliiga ahaanin raalli iyo barh macalkaba ii qaadaysaa
عبد القادر وانت مركو يجري ايوه بقول اوكي وان كسو فكره يا بان كل جوده هان قلي وان سلاح لي وحان سري ما حد غبا هان تاينين نين ناقله او انتو ناقتي سو تاع عصركي حتى انا كوي من يسقو ناقي سو دون كت ما حد كو فريسا طلبات نين كان ادو بكلو جوغا هبين ايمان ناقت ما بلا ديك با شو وقتي قاده مركا دكان قلي خرو يرتغا يا غلبد انتو مرتل انسلي دالنيرو لا سو باشالاي بو تغا وحان سري ان اسكدا حبها اورانين وقت كو كان كنت شلي اسكدا قادرو نينكني وان نين داعت اه او ايغه هلي لكن دريركي سي هوره ان انو ايغه قاريانا waxay la noqotay ان oo ku yarad kaatay saga xagiisa ha waxay ku heshiyeen gabadhii caruurta u dhashay inuunan ma aragtay ان يعني اونا اين ولي سو دونينين انان هي نولوشيس كبد إنا أنا مارتي كبردي بدن هاي مسكين هاي فرايس كذا قاعد بحكوا لي كبردا أمي دقلتي كرتيد شو كبردا حتى كور بالي يعل علي دور مر مركو الدكان كبي يلف فرني يجي ولا قولي أنا والله قاعد قاعد دور عشان كذا نوي دعاء وحي يقول وحمار شيء كان ربعنا قوة ذا إنه قامي أسبوع إمس جربنا يد هذا إمس أدي كل توجا حدا تقانا أغلى دمر محان إري عرب لوحون قياسة تيم متكاتي وعاو إمس بريبانو قامي أسبوعي ماذا قلت يا ما شاء الله إلى أيوه بلا سماد سود وجلسي ما ده ما دعي هبله ما دعي عمر ده إلى أيوه بلا سماد سود وجلان لا بلا بلا دعي وهمت هالدعاءين ما قصر كمان دعاني عاو دعاء دو فرنت ولي بقى هاي دعاء دو فرنت كوس عش كيلا شن أديك يا الله بيسك يا ذا ها وحان إلي سبت ذا إيه وحان كورة جمعة إيه خميسة إيه ذا آذي سا شان تبرنا أنا ذي لتشوكي سوا ديار وا ديار نالو شاي ذي قلبو قول إستي وحان كورة شان إيه لبا وكير ديار لبدا بريبو أوتاقا وحو يغتاقا قلبتا أربعة ذا وحو الإيه مادا إن سو إن قلبتا وحو إيه مادا هبين كسبت ذا إيه مادا عبد القادر وسيدي بان قبل يقول دايي توق وما أرنين إن أنت هذي يريد والله بس نجرتا أيا واحد عضي إن جنينك بحنون صدي حنون ده من الله يؤونا ويسكفر يستئون مركو يسكفر يستئ سقى نينك مين اللي جاي لجر نينك سقف عريان وقالوا نقد سكر عضي أيا واحد كود أختار أنت جي أنت جي أنت جي وحنو بهذا تكان كيد قف إنه سكن سكن قف هيا إن محن كود هاي إن أنا قلت كان كان قف يبي سنة قيقة عاوية قبل دي بان نمبر كيسة قصوا عيسان كقف توحان كوير ولا الله نين كان وانين كان جيدين كتطبع الرئيس كورد علي دي اما هاي بان كورد توكان كان يبيني توكان كان يبيني سيد بان كوري إستقى هاي بان كوري إستقى مرق وهاد لكراية سيد قف عريان وحنوصان بو نقضي حال يري ان وا وا يعني دبايل با مرتيو وحي ترمي أنا توكان كان يبينيها لكنين ما هينيو لكن سوكو مقلي عبد القادر ونينك ولد نادي سنة كذي بسنة بيكو قاعد حنونك ولد نادي تكان كقيبة كعضي بيكوس هو تكان دي أنا سفرنا لو جرين أنت إسكو على علي إسكو على علي وحي كرا على جاربا كم بالا جاربا تكان كواقع عي تكان كمركو كع عي إن يربا هاد أنت الجوري كانوا سوا قاضي جوري كان كو يبي أدو ذهب كيس فوقسي ها ناكتن وتي دي دين إسكا هيسو ها marku wad naaday oo soo kacay wuxuu qabtay male waa kay guur bangiga maxaa ku yaal sanad waxba waxa yaala male suur soo tii dahab leed super logo yin ku ool jireen iyo ma aragtay in guriyo san kul super logo guriya maadaale wiilkayga wiilashayda iskale labada wiil baale baan ku maadaale suur deme waan ku shaqeynayna waxa salaada lagu raaban ku dhig super logo da iyo dahabka maxaa ku dhaalay lacagta ii tala bangiga caruurteeda iskale baan ku dhig ku dhig shaqeyso inta yar ba taale lacagta intan ku shaqeyso وكيري وزحناتي سيدنا كده بتجي ينورني صاص صبي الله ونرال له ود نلاش شيء ده يجي تجي نرال له إن أنا نرني يأكله وزحناتي قلت تجي وانقص له والله وحنا على التلاع عاد الله يجري بكم نيروي بكم إما ده على التلاع عاد الله شم مركز كم قناة سيدات عشاء ما أنت شنات بو أي محن كده هاي إن أيو تلفون استروحولي إن أودك ما بصور هذه السيدة ورانو هذه أذكر صور هذه إسك دايفان كوري ولا لا حتى مر هذه دي سور هذه ورسع عن كوري مني نني يدع السنة اللي موايو وكنني نني يدع ساها حتى أنا كيف أنا هيس أنا كوري كي قبل ده ما دقام بمسافرين قبل ده ما دقام بمسافرين
يا وتقوم بيدان كسا وحان كويري أدر سعان كويري أنا أقول حوالها عرورته إذا كسين ماي حتى دين ده ديك كأنته حوالها عرورته إذا أنكو كرين لها عرور كلا كسي كرين ميشد وادنا ما هتصنته أعتقد أنك وحان كدر أي محقير هندادات أو كلام كدر أي ماي إن ما كان هندادات كدر أي ماي ولا الله يوم بنكوري أنك ورقة هليك سوق هذا أنك ورقة هليك سوق هذا ننكي الله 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 ننرغو أدون كنن إيا حال دمار وحيسك فيعان ننكو هدو حال دمار إسكاقابو حولو كمرد ماذو ما بابو ما بلان بلو أسحان بانو هاي هل سنوردن أنيقان أن حريس نمبل يقوم سو ديبين أحان كوري مع السلامة إنتان عاير إسكاقات إنت إيا هرداي ونسكو جابا جابا إستاي وإنا تيدي يرا إيا راكورتي مالك إيا قاردي لبا سنو آن قاتي أون بخارن تيلا يكفرتي أو waxaan ku jiraa aan noocba nooc dahab ha oran duruux ha oran adoon aan taajirad kale cadaatay noqday ayay magaaladu bay yaqaanan hatta gaariyadeeda gobolada u baxa yaa laga yaqaan magaalada waxaan la wadaagay weyn arurteeda jaamacada oo dhisay labada arurtaha tiirayd waxay dhigtaa dugsiga sare isagii oo waxba haysanin oo maskaxda intay boosh noqotay mana tadabada arurta qeyri ku diray mise mid kale u guursaday ma aqaane oo hooyay oo baay ay xaalad jajjaran jid ku arki jiray hata uma arxamino intaan soo xareeyay hata kumaan oran kaalay koob shaaci because maba istaahilaba gabadhan ku oran jiray aabaha arado ciidahan oran jiray arado fidrada u geey aabaha fidrada isagu ka bixiyay dahay taad iyo tacaruurteed arado aabaha u geey reerkay cabdiqaadir oo carruurteedii baan korsaday maasha Allah tabaarakallah de kaal iska arag gabadhedu noloshay ku nooshay sariirahay ku seexato kaal iska arag aniga layma moodo كنتم باجرا لكن لا إيمان موضة كنتم دين بان قريس كفا ميدن لا إيمان موضة حتى إنا نشرين تاس كبار يرق 15 نفطي دانو رون هاي دهب كيغا نار كيغا لبس كيغا نرش شايدا نوع بنوع نفطي دا بسان كفكرا إيا وحان كودا صداقا لبح قفكي دباعتي سان إسكو إهل نيفامي لوحسي قفكي وحبها وحسي طلبات كلمة طي هذا الكوراك سوا صداقا قفوا البوان وناتيا أنا وحيكا صباح دوان وناتيا weligaa imaan gaboobin kaal iska arag hadda waxaan ku dhay aniga dhanba anada level halkan aad ka daawadaa cabdi qaad ka waran hadaan isku feereysanaani aadi balaa ugu feereystay dhaaf imog imog mininki awgaatak thank you shakira you're welcome okay tamando adiga ina ka wala soo diray waan idin salaama wala soo diray ya soo diray waa ka waay si toosa amay garahan walaalkii royal oo ka qadnaa iyo garahan tiin kaba kaba han soo fadhanaya sheekadu waa alf leel wale alf leel wale allah muhiimad ma balaay soo sheegare sheekadan oo sugaay ma joogan miya hortala ma joogan soo sheegare u sheegare guys ku soo u sheegare la arag san ba sugay soo sheegare and habiiban taas u xidhay cabdi qadir oo waxan deganay wadankii caasimadii umada allahum saanay in aabahay hooyada iyo caruurteeda aniga ugu weyn hayo school baan dhigtay hooyo aabo dad iska mishaakiino isfahmo isla kaftamo oo waqti isla qaato dad jilic wax weeyaan wanaagsan oo macaan oo dhiina masha Allah hayo ma aha dad kulkulul oo wax weeyaa dadka cuna qabateeyo oo raadiyo wax kaad ka baxday xagee control badan waan gartay iskuul kaan dhigtaa iskuulkii ayaa markan saa tamaan dhaw soo noqday 14 sano tamaan dhaw baan noqday laakiin ma jiraan wax tuhab iyo waxaasi ma waxaan isbaranay in aan yaro iskuulkan wada dhiganayne hey inaan ka arday baan isla nahay iskuul class baan nahay inaan ka waa sheekaysanay gabadh markaa aan saaxiib nahay baa indhaha soo ugu kuurto waxay jeceshahay inay xiriir la sameyso hey wiilkan waan u baqay waxaan sharaxdaa goor misitan saaxiibada ka qaadi doonta ma kaadu ma ayidaabadu aagta qiyaastii may ayida u weeyay kuwan qurux badanahay laakiin waxaan ogahay dumarku inay wax kala dhacaan waxaas leeyahay faarax waa la iska dhacaya arrin ka dhacda hey idinka salaad idinma dhaco taatana maanta dambe waxaan ku fikiray intay kaa dhici lahayd maad guursatid guurka ha guurka guur un baan u aqaanaa in la isguursado in caruur la dhalana waan aqaanaa laakiin intaa waxa u dhaxaysa ma aqaanin yep ha taatana inankii waxba ma ogee goor fiida
oo xaafadii la joogo waxaan go'aansaday inaan xaafadayda ku dhaqo anigu waxaan doonayaa inaan nin guursado guurka waxaan moodayaa in gabadhuna sheegan karto odhan karto nin baan rabaa inaan guursado ninka loo doonayo ninkana sidoo kale oo aanay ku xidhnayn in aanay ku xidhnayn uun ninku inuu gabadha soo doono waasaan aaminsanahay gorfido ma laga yaaba inaad baraf u baahneen baraf may gorfida oo saa daarada ay hooyo aabo fadhiyaanoo caruurtii ay qaarna seexseexdeen qaarna cashaynayaano hooyo aaba cashaynayaano aaba cashadii afka ku hayo ayaan ku inta halkaas soo istaagay anigu waxaan doonayaa inaan guursado aabo intuu naxay ayuu qoslay cuntadu cunayay baa ku joogsan gaadhay suu qoslay markaas hooyo tiri naa guda gariire guur leen oo rajalada noo garaa markaasaan idhi anigu waxaan doonayaa run baa idiin sheegay anigu inaan guursadaan doonayaa nin baa la sheekaystaa markaan ku celiyey mar labaad ay hooyo aaba saa isku eegan waxay is yidhaahdeen ma belaaya jirto belaayadii yareed taleefon baa loo diray qabatay ma uur bay leedahay ilaa gabadh intay halkaa reerkoodii la soo istaagteen dhacday hooyadeedii aabaheeda wada taagan tiri anigu inaan guursadaan doonaya nin baa la sheekaystaa way shakiyeen hablo ma samayn kartaa idinku yaa ma samayn kartaa intaad soo hor istaagtana dhahdaan ninaa rabaa hablaha markaanu doonano waxay dhahaan walaashay waa u sheegaysa hooyii aabo xitaa uma sheegi karaan hooyii aabo walaalaa u sheegaysaa yaa ma jiraan qaar hooyii aabo u sheegay hadda waa adduunku aad baxay berigii hore waxa loo walaalaa sheegi jiray soco wallahi way adkay deetana waxa dhacday waxay tiri hooyo naar waxaan jeeda noo garaac ninku muxuu ahaa anigu waa la sheekaystaa imkaba waan ii sheegay nin baan doonaya inaan guursado waan dhaqaaqayo canjeeradii baan iska garaacayo iska seexdayo aruurtii markuu beri aan labistay waagii beriyey ee aan labistay een iskuulkii u socdo ayay hooyo igu tiri xagaa socotaa misaan kuhi iskuulkii haguu joogaa inankaad la sheekaysataa markaasaan kuhi iskuulkuu dhigtaa maanta markaa iskuul ka timaado ii keen wiilkaad la sheekaysato ii keena ha hooyaabay taanahay haye baan ku ihi iskuulkii baan tegay iskuulkii markaan kasoo baxnay waxaan ku ihi dhegayso soo ima jeclid haa aniguna aan ku jeclaha intaasoo dhan baa sheekaysanayna sheekadu way soo dhammaatay wax kalaan isku sheegna ma jirto waxaan doonaya inaan isguursano xaafadeedii baa ku rabta hooyadayna keen markaasuu iga taa hooyada uma tegay ee hooyada haddaanad u tegeen waay aadan ugu tegay waa khasab inaad hooyada u tagto ina keen hooyadii baa ku yeersay haddii kale waan kala hadhaynaa inankii wuu soo raacay gurigii buu yimi dareeskii buu wataa iskuulka iyo buugaagti halkanay soo fadhiisasay hooyo ma inankana haa okay anigu waa ag fadhiya aabana waa jooga alaafii tugaa soo dhawaad shaashadana inoo garaac wale anigu inaanan ku raacayn waxaa kuna naa isidaa lagu dhufay isagaaba xitaa indhaadkaaba aabana waa jooga markaasoo aabu yiri markaas hooyo ku tiri miyaad wada sheekaysataan inantayda markaasuu yiri haa markaasuu aabu ku yiri ma waxaad doonaysaa inaad isguursataan markaasuu ku yiri haa ila anaa guurka kasoo dhaadhiciye markaasuu aabu ku yiri maxaad haysataa ayaad isku guursanaysaa markaasuu yiri waxba ma haysano inanku wuu xushoonaya u qajilay hoos weegay anaa ka cadcad anaa indhaha faraha ka gelinaya hooyaday aabahay reerkayga ole inaan guursadaan rabaa de waan rabaa aday imaan kale markaasuu ku yiri aabo adeer doone waxbaa lagu soo doonaa seed u rabtaan inaad isku guursataan markaasuu yidi anigu waxamahaye iyadunbaa igu tiraan isguursano anigu guurka hadda kumabaan jirin haa masaas ahaa orod iska tag adeero insha allah markaa soo diyaar garowdo gabadh waxbaa lagu doonaa gabadh adigoo deskan fara madhan lama dhaho gabadh maan rabaa ee markaan oo kaale afar iyo toban sano iska baxyay wiilkiiyo tegiyo banaanka markaan saa uula baxay baan dubka iyo diirka ka dhigay doqon baa tahay dee nin jileec baa tahay dee friid ma tihid dee miir ma tihid lihid nin rage ma tihid waxa weeyaan haddaad nin rage tahay reerkayga runtaad u sheegi lahayd waay waa isguursanahayn reerkayga qolina siin lahaa ama reerkiina qolina ma siin karaan hooyadaan briis kala cuni lahayn maxaa jira dhiba muhiimadda waa inaan isguursano way saa ugu foorartay maxaa ku foorariyey ya wiilkii
ويلكي ما كان بنانك او بحني البابك او بحني يا ابو كير سوتي يا جرو هذا رو سو وين او صاك راح انت صا سميسو ولو قد راي ام بنانك ولا بحان تفك يديرك كنكاي تقوم بعد هاي دي نجلع بعد هاي ساس دو فورتي ما هذا فورتي ما دي بولي كوركو ها ها بد اولم خيت رارك موان سبا انا غبد كورسو والله كاسين لها مركه لي كاسي رارك يقا قول نسين لها ام بابا ريركينا قول نسين لها هو اذا قول ما سين كرتو انك يسكتك سكتو هويدي حافظ يدي إلى محلين إن محلين تي تنبع سهول كي مر كان سقط تغنى أيام راعي غرو دي بنو راعي ويل كهو يدي بنو تيجي محن كوري حاور الرئيسو إيه محن دوني أنا كارج أنا إشكور سنو مر كاسه تري يا مر كاسه كوري ها حاور الر محن دوني حاور ويل كارج أنا إشكور سنو محن دوني ناسكو كايل استو نجاي ويل كار هيه مرخاسة ترى هابر المينا تسكورسي تنبا دوري سان مرخاسان قولي ها مرخاسة ترى هابر روحة سميسا إما كسكور بعد ديغتان سكور كردمية تام عاد قادة وابلان انت هاتاتي ولا سعطان انا سكوك عند السيح هاي ما كادو قمعاكو ستاري لكو تكتان تكاوين وحدونا لارك جيري كبر وحدوني سا انا هو يدي كدوم جايز عاكو تلمام اللي دان عاو فاضو ما مقعو سوا بحيا إذا كعاو مقعو بحنايا ما قاع وصوب حيا معاقة المعاملة كسع سلامة من كل آفات بيورنج تتمكن وكلها يبدو كسع حاور يا ربي قلت المرقة تامعات قادان إن شاء الله داد انت أسلسي سعطان وابلن أنا أشكو كنت سيح سلان يروس كم مسكينة بأي هذا نقام بسي والينو سكسو تقوان حنافسن داد كان كمار هم يسانا يان داد كان كو مقورينا يان داد كان مين كادا وكان سيدي كو قوريان داد كان محي كو إريا داد كان وان سلاشا كسانا يان عيل بايقا يلا بدا فاميلي لما دي فاميلي باو بندكت لما دي فاميلي باي چوچو واي انا كي ايا وحان كون نغلي واردية قاد الباب هادو كبحو غلاسك وان دبا تاغن هاي سوليغ هادو غيليو سوليغ هورتيسان تاغن هاي كبا ديبان كيرانان ايا ساحي بدي هادو لچوغو وان كل فاقن هاي ويل كي ايا دبا سعلا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم شغل كلاو كامر دعلا لما دعوة ويلكم حنكيل علينا يا ناعم هن صاحب أصحاب نهاية كلاس كديكتا ولي بمت بس كارهان وقيل علينا يا هي عز قادر ويل